waxaan leenahay war dadka waxay isdhowray in ka hortaga wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta. mashaakil kaleana imiku weyn haystaayo nin hore oo magaalada la keenay oo xanuunkaasi dilay oo hargeysa laga soo qaaday oo tuulooyinka lagu haasayna waa jira, haddana qaar baa la soo wadaa baa la leeyahay. waxaanu leenahay taana sax maaha. meesha uu ku dhintay qofka marka loo qaaday hargeysa, hadduu ku dhinto waa in dowladdu ay mamnuucdaa in dib loo soo qaado, oo intaa uu soo socdaba ee fayraskina waa la socda, dadkana looga taahil maayo. marka halkaa lasoo dhigi laa adeerkaa ama aabaha waa kanu waa miid waa isaga imanaya. warkaana waxaan isle miidka maanta soo socda iyo kii hore mid saddexaad oo ka dambeeya ayuu jirin. ragga hargeysa joogaan la hadlaya ee hawsha ka shaqeeya miid dambe inaan loo soo fasixin, oo burco inta laga qaaday dadna hargeysa ku dhintay in burco dib loogu soo qaado inaan loo soo fasixin. markaana waa soo jeeda halkiisaa lagu caso naftiga sharcan waxisan maba bannaanaba qofku meesha ku dhintay waa lagu caso. dadweynaha reer burco waxaan ku celcelinaya xanuunkani xanuunkan xuduudo badan baa inagu furan, meelo badan oo xanuunku maanta oo farabaas ku hayo ayaa inagu furan. Itoobiya inagu furan, Soomaaliya inagu furan, labadaba xanuunku farabaas ku hayo. waxaa halkaa joogaana waxa weeye de way iman karaan, gobolkeenna way iman karaan haddaan la iska ilaalin. ilaahay baa wax ilaaliye dee nidaamo iyo muxuu ahaayey inaynu ka xumaanin baa ka dambeeya.